بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. إلهي وحن كبري عجل داس مركي نسو قاردين أدوض نبقبتان ما انت وحن كير نصنينا انت دي وحن وريغينا حقا نص الشداء ما شاء الله اندي نكون نصيا فلا ان وحيدا ان طبيعي ان آد كأوق روح دبضان ان لسوكو بكرين ما شاء الله ان لقينا نعني غير ما هي hadii ka sheekeynaya sheeko dhaxmartay wiil looran jiray kaabe iyo gabadh looran jiray kaafiya kaabe iyo kaafiya laba curad bay ahaayeen oo reerahooda curada u kala ah maasha Allah in runtii kaabe markuu lix jir ahaa waxa uu aad iyo aad quraanka waa dhameeyay inta badan sideed jir markuu ahaa quraanka waa dhameeyay ko shaaliye qaalin baa laga bixiyay safiina salaadka iyo kutubta yaryar ee hoos oo dhan waa dhigtay maasha Allah waxa ahaa wiil baari ah oo reerkood ku faano curadna waa u ahaa gabadha kaafiya ayar ayar may ahayn hooyadeed markay laba jir ahayd bay maqac hore u bixisay ka bedeshay markay aragtay inay xaabada u soo qaadayso marka ay dabka shidaysay aragtay hooyadeed dabka shidaysay saxaabada ay soo qaadi jirtay maasha Allah lagama sheekeyn karo waxay noqotay baariyad sida ay reerkooda ugu adeegayso oo kale aanay jirin aad iyo aad ayaa reerkoodu tacliinta ina quraanka way ku wanaagsanayd wixii loo diraba dhinac walba kaafi marka waa kortay kaabana waa koray dad qaangaadha la noqday de markii la yaryaraa dad koraya unbay ahaayeen laakiin maasha Allah markii la waaweynaaday qof walba damac baa galay kaabe waxa uu noqday haatan nin xooga oo gaashaan qaada oo guuru diyaara haliyay lagu soo hirto halka uu reerkooda dejiyaan cid horumarin sahanka xoolaha marka loo diro meesha ugu haboon gaarsiiya lagama sheekeyn karo kaafiya hooyadeed weligeed aqal may dhisin reerku marka uu dego aqalkayada ayaa ugu horeysa udubka ugu horeeya taagta maasha Allah laba reerkoodi ku nasteen oo aad iyo aad loogu faraxsan yahay looguna hanweeyahay xanta reeruhu ahayd marka gabadha ugu baho kaafiyo kala afka loo dhaweeya ay dhalinyaradu ugu heesta ugu dhaantaynayeen kaabe hanad hangoolka degta saartay oo istaawiyey geesi calaf baa isu galay kaabe iyo kaafi way isguursadeen maasha Allah laakiin labada qof markay isguursadaan waxa la dhahaa had iyo jeer qof baa furihiisa la helaa hadda waxa dhacday in kaabe furihiisii la helay oo kaafi ka gacan hubreysay kaafi maasha Allah markiiba kaabe furahay jeebka kaga ridatay kaabe waxa uu noqday aqalka dul joog joog laakiin xanta reeruhu waxay ahayd curad baaqday noqodhe kalifay u bixiyeen oo magaceedu way ka bedeleen kalifaa ku gacan dhigtay oo dee ninka reerkiisa u jajaban kol iyo had iyo jeer waa la yar xag xagtaa laakiin kaabe waa ka xoog weynaa nin caynka dhulka loo jiido runtii reerkiisa waa dhaqday kaafiyana wuu sii laandaayey kaafiya wuu sii laandaayey wuxuu kaafiya u ogolaaday in ay hawsheeda wadato kaafiya maasha Allah awlaad baa Ilaahay ku arsaaqay kaabe reerkiisu iska dhaqday danihiisu iska watay kaafiyana dhinaceeda ka jabinaysay laakiin maalin walba awood ayay kordhisanaysay marka runtii kaabe mar walba ayaa reerka maamula kalifa ayaa wax dadka kalifa ayaa wax diiday kalifa magaca kalifa la badiyay laakiin kaabe nin dantiisa yaqaana reerkiisa u roon macnaha waxa reerkiisa u baahan yahay aan cid baahida reerkiisa ka horreysiyo wax kasta ayuu noqday oo reerka kaafiya iyo caruurteeda u jajaban
ما شاء الله. قفك مركو وناكسين يهي وناقيسة أما أولادي سيو سيا أما عيد كلابو سيا لغا ما شاكين كرا مركا كابي إساقا إن مروالبا ريركي سباهيديسا وأمو قطي عرورتا كورنتيد وأمو قطي هو إيهي البو وأوفي دينا يي كافي قبرد أدك وكو أدك ريركي أيود أحضي إساقنا aan wax iskaga tirinin bay noqotay marka magacanka lifaalkaasi ka keeneen dadkeenu magac yaro way la soo boodaan kaaba runtii kaabe markii uu arkay halka ay kalifi wax marinayso noloshiina isbedeshay la weynaaday middle age baa la noqday maasha allah waa la koray caruurtii waa kortay kaafi waxay dhashay inamo hablo ma sha allah ay gacanta iyadu ku hayso oo dhinac walba ay iyadu uga taliso marka kaaba waxa dareemay in uu waxoogay dibadda u yar baxsan yahay marka kaabe hangoolkii 12 jirka kaga dhacay dhulka ayuu soo qaatay degtuu saartay waa istaawiyey reer buu u tegey wuxuu yidhi gabadh buu iskala heshiiyey reer buu u tegey wuxuu yidhi gabadhan ha laysiiyo لا إله إلا الله أروس بلوغو جيدي كلفة وحكا ديقوي دي كابا أروس وأروس تي هنقول كي سيبو بود إن دين عدك تي ما شاء الله ما لنتي تنبي كلفة ودمي ويدي داد كي دي وحرق ما لنتي تنبي على فان ميشي كتيريني كابي كان نقضو باكود عدي كابا دي يريد ايو قرس دي dib uga noqday reerkii inanta dhalay iyo ehesiyi maxaa dhacay maxay waxani ku dhacday maxaa ninkii wax walba la isweydiiyey laakiin kaaba ugama shanqarinin waa iska baxay kalifuu ku noqday hadda kalifi marka mar labaad bay gaashaan iyo waran iyo bilaawaba qaadatay maadaama cagaheed hoosteeda yimi maasha allah laakiin rag lama maleeyo wali kaabe weli wuu istoon doonayaa meesha uu arrin ka qaban lahaa kaabe aad iyo aad ayuu isu raadiyey hadduu israadiye waa isa soo helay maasha allah kaabe mar labaad iyuu haddana arrimihiisii oo dhan dib u eegay kalife oo aan wax ogeyn ayaa wuxuu kaabe yidhi waxaan rabaa in aan geela u digarigo oo meel kale geeyo oo aan soo dejiyo marka go'aanadiisa isaga waa u cadcad yihiin wuxuu samaynayana waa ogyahay kaaba geeli buu kaxeeyey geeli halka uu ka xirgeyn lahaa ee uu meel daaqsin iyo dooga geyn lahaa kaabe gebigiisiiba waxa uu qaaday ee wuxuu geeyey saylada xoolaha geeli waa iibiyey kaabe sida u dhammaayeen geeli waa iibiyey waa kaashaysta waa lacagaystay yaa hadduu go'aankaas ayuu gaadhay inuu geela gebigiisaga iibiyo reerkii geeliisii wuu xaraashay gabadhii uu ka tegey gabadh yar bay dhashay iyadoo meel bay iska joogtay reerkooda iskala joogtay laakiin kaabe geeliisii wuu xaraashtay sheekadu halkaas ay nooga soconaysaa insha allah bal kaabe marka uu geela u xaraashay iyo reerkii kalifa iyo caruurteedii bal wax ay ku dambayso waynu ogaan doonaa wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu